munaasabad ballaaran oo lagu soo dhaweynayay wabarka beesha aqoonyar gaabane cali cumar ciire oo ka yimid dalka dibaddiisa ayaa lagu qabtay magaalada muqdisho soo dhoweynta wabarka waxaa ka soo qayb galay waxgarad siyaasiyiin aqoon-yahano dhallinyaro iyo haween kuwaasi oo aanan u kala harin soo dhaweynta wabarka oo maanta soo gaaray muqdisho munaasabadda soo dhoweynta waxaa soo agaasimay nabadoon cabdi cadow iyo agaasimihii hore ee maamulka iyo maaliyadda ee xafiiska raiisul wasaaraha mukhtaar xuseen wehliye kulanka soo dhaweynta wabarka ayaa sidoo kale waxaa laga soo saaray baaq nabadeed oo ku aadan beelaha walaalaha ah ee ku dagaalamaya deegaanada dhaca xadka shabeelada dhexe iyo hiiraan kuwaasi oo xiisadoodu ay taagan tahay imaamka beelaha mudulood imaam daahir imaam maxamuud imaam cumar iyo ugaaska beesha xawaad leh ugaas yuusuf ugaas xasan ugaas khalif ayaa loogu baaqay in ay ku baxaan colaadaasi waxgaradkii dhalinyaradii <paid>, aqoonyahanadii iyo siyaasiyiintii ka hadashay soo dhoweynta wabar cali cumar ayaa qiray shaqhsiyadda wanaagsan ee wabarka iyaga oo si qoto dheer uga hadlay waxyaabaha hortabinta u leh wabarka ee laga doonayo inuu wax ka qabto sida xuquuqda siyaasiga ah ee ka maqan beesha uu webarka u yahay iyo guud ahaan mundulooda shaqo la'aanta haysata dhalinta wax ka qabashada xiisadaha colaadeed ee taagan iyo midnimada aanrabaa inaan soo dhaweeyowbaryga wabar cali cumar ciire waxaan rabaa intaa naga maqneed wax badanaa a la qabtay wax badanna waa halaysan yihiin haddii ilaahay ku keenay alxamdulilah duubab waaweynay weli halgankaa ogeeday ku jiraan oo asaga ahay oo meeshiiyay jiraan adigana hadda hadaa ilaahay nookaa keen adoo caafimaad qabto oo maaragtay lidaada laad yola soo noqotaicafimaadkgwa ila ahaiisiawaaankaga tuga maaragta ulignba ummada islan meel kastay jirto caafimaad dimirkidiiga gala in ilaana siiyo ina hawshaan wa ka qabato waxaan aad uga xumhobaaq rabaa inaan udiro beelaha oo abgaal cismaan iyo xawaadle oo ku dirirayalaeguledkiis xilli annaga isdilna ma joogno haddii alla idankeeda leeyahay wabar soo dhowaaw soo dhowaaw mar koobaad mar labaad mar saddexaad waa dadkaagi waa dalkaagi waa duqowdaadi waa dowladdaadi waa duubabkaagi kusoo dhowaaw oqoyatafar kusoo dhowaaw wabar soo dhowoow waxaad ogtaha ma kuu sheegaa waaye wax dalka kaaga dahsoon male dadka dibadda jira waxaad moodaaba ayaga inay naga xog ogaalsan yihiin wax weyn baa qabsoomay inta aada maqnayd magaalada ilaahi waa mahadle waa nabad meeshaan iyo aadan iyobaalna baabuurkaada keligaabaa qaadanaya oo nabad baad ku tagay waa waa guulkaa dambaysay laakiin meeshaadaad kala socotay wabarna aad ugu ahayd xog ogaalna aad ugu ahayd oo waad arkaysa mudane maanta maalintaad kusoo beegantay ayaaba wax kasta aadnoga qaymo badan iyo adiga oo aad u qaymo badan oo halgankeena hogaaminayey alganka guulaystay ee lagu sheegay oo iiban idibanku yii waaad baabuurka ku tgaaadnyaale maxaasa ku dhaae wliba gakaas oo aad adgu soo bilowd guuhaasuodn wli wno sod an daaytdqybtadabilaayada kale ama dagaalada yaryaro oo la sheegay oo ka jira dhulkeea dhediisa ama u s c dhexdeeda waxaan leenahay dagaal ha la joojiyo xisaabtan ha loo soo jeesto wax kasta oo dhacana wadahadal ha lagu xalliyo waxaan u mahad celinaynaa qaraabada gogoshaan dhigtay oo naga qaaday mas-uuliyaddaas in lagu soo dhoweeyo wabar cali oo maaragtay muddo naga maqnaay aadan ugu mahad celinaynaa wabar calina waxaan leenahay welkanberg dib ugu soo laabo dadkaagii dhulkaagii iyo maxaa la yidhaahdaa halgankaagii aad meeshaaad ugu tagtay uga tagtay qayb ka miduhu halkeedi joogto wabarow soo dhowaaw ku soo dhowaaw wadda nabada wax badanaad jiro sida laguu sheegay gobolkan banaadir waa a laga dhowaadiyey wax badan ayaad wax badan ayaa ku xaniban waxaan rabnaa inaad dhaqaajisiin haasatan <test> wabaro waxaan rabnaa arintaas gobolka banaadir haddaan nahay dhallinyarada beelweynta mudulood gobolkan banaadir wax xuquuqa aan ku haysanno ma jiraan kii jaamacad dhameeyey kii kale waa la wada fadhaa dadaa yimaado dadka imaahayo gobolkan waxay ku yimaadaan baasaboro soo galooti waaye wixii gobolka yill agaa qaataan waxaan rabaa alkaan baaq inaan uga diro duubabka duubka xawaaleh wugaasi <laughs> yuusuf iyo duubka mudulood imaam daahir yuusuf waxaan k ugu <laughs> baaqayaa inay ku soo baxaano dadka walaalaha <laughs> ah ee maanta isku haysto waxaan waxba ahayn inaan wiilkeynaa oo ku dhinto ma rabno xawaaddo waa wada dhalanay xawaaldoiyo abgaal waa walaalo agoonyar iyo xawaadlo waa walaalo meel ma kala jirno wiil iyo abtigiisaa nahay wawaroow duubabkaas gacanta korugu qaad wabarkaa beesha aqoonyar gaabane cali cumar ciire ayaa ka mahadceliyey soo dhoweynta loo sameeyey isaga oo tilmaamay inuu ka shaqayn doono isu keenidda bulshada uu hogaanka u hayo iyo wax ka qabashada colaadaha isaga oo baaq ka soo saaray colaadda ka taagan xadka gobollada hiiraan iyo shabeellada dhexe waxaan u mahadcelihaa guddigii qabanqaabada isku taxallujiyey suurto geliyey juhdi badanna bixiyey Inmation, in meeshaan quruxda badana laysugu yimaadana sababtooda lahaydna waa u mahadcelihaa ilaahay waxaan leeahay jasadiinna ajri xasanaad badan oo ay maaragtaahu jannadii u weyntaha ilaahaydinku siiyo waxaan leeahay aba kun abaatan iyo afar sidai xildhibaanad bakiin ay sheegtaba xili dagaal maaha waa xili isbahaysiyo oo dadkii oo dhanba ay u guuraayaan oomiyado iyo dowlado iyo loo guuraayo oo in maarata africo iyo rpian am asi amrsi isbahaysiga n adiga la sameeyo aaradaarad lasu kaashado marka hada n e, hiiran iyo shabeelaa dhee ama awaadle iy adaan arabka ku adkaaadle iyo abgaal ama aadle mudulood adagaalaa watigeedi maaha taas waaan leenahay baaqaan ka diraynaa anoo weliba hadda ku hadlaya magaca dhaqanka mudulood oo ugu horeeyaan imaamka iyo ugaaska iyo alaaa anigoo ku hadla magaooda iyo magaceygaba waaan leyaa dagaakaas hala joojiyo in la joojiyo dagaalkaas ona sii socon la dhex tago duubka dhaakana waaan mrtau horeeaan imaamka iyo ugaaska gobolka hiiran atn asigana uaas yusf iyo imaan hhir inay hogaamiyaan نقوله جميعاً إن تجنو ماشة. زكريا أحمد موسى تي في قشبة الله